waxaan is leeyahay nimankii qaraxyada soo diri jiray ayaa weli waqti fiican iyo xuruuf fiicani ku nool yihiin. Marka meelahay joogeenna way joogaan. Arrintaasu waxay noqon kartaa inaan ayaga culays la saarin oo culays uusan saasnayn oo ay fikirayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna xamar culays ha laga saaro, ciidamo badan ha lagu daadsho, laakiin qorshe xamar kasta wuu bedelayaa. Waa haddii meel culays laga saaro qorshe kale u bedeshaa. Duruufta xasiloon la-aanta siyaasadda ay keenaysan ay ayaga saacidayso oo ay helayaan dad badan oo siyaasad ku mashquulsan oo ayaga ku mashquuli lahaa culaystaasna uu ka degayo. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayaan isleeyahay way sababuta. Waa la dadaalay taa dhowrkii bile la soo dhaafay waa la roonaa, laakiin waxa lagu roonaa ma ahayn qorshe istraatiijiya oo dhammaystira ma ahayn dadaal yaro xamar laga sameeyey ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay nimanku mar hadday meelihii ay haysan jireen weli ay haystaan, mar haddii canshuurtii magaalada ay weli qaadanayaan oo qarash la-aan aysan hayn, mar haddii qalabkoodii iyo hubkoodii iyo waxyaabahoodii ay haystaan, ayagaa xilliga munaasabka ah oo ay weerar qaadayaan ayaga ayaa go-aan ka gaaraya. Ayaga go-aan loogama gaaro, laakiin ayagu go-aan waxay nooga gaaraan sida aan amnigeena ula falgelin. Marka waxaa laga yaabaa maanta ay hoteello qarxiyaan in hoteelladii iyo baabuur qarax raadisiisa lagu mashquulo. Haddii bistooladaydu ay dilka badiyaan in bistooladaydu iyo xaafadihii lagu mashquulo, waxaan laakiin weli lagu fikirin nimankii weli waa nool yihiin, waa soo duulayaan. Meelaha ay kasoo duulayaan xoog ha loo weeraro oo ha loogu tago aad looguma fikirin maqyaas. Marka dagaalka asaaskiisu waa kaas, amnigu inuusan aad ugu mashquulin siyaasadda oo amniga uu ku mashquulana waa muhiim. Dadkii siyaasiyiintu waa kala jiidanayaan. Dadka siyaasiyiinta haddaysan wax ku heshiin shacabku, qaarna dowladdu taageersan yahay, qaarna dadka kale oo siyaasadda danayn ayuu taageeraya. Waxaa laga yaabaa ciidanka amniga sugaya marka inaan iskusi loo arag labo. Marka dowladda mandate fiican ay haysato, waqti fiican ay haysato, sida ciidamada ay moogta kalsooni u haystaan iyo marka dowladda mandatekeedu dhacayana ismalahan, annagaa kusoo shaqaynay, annagaa isnaqaana, wax yar baa xaalad abuuri kara. Ciidankii la rabay in loo fahmo inay amniga sugayaan oo guryihii baarayaan oo nafta badbaadinayaan ayaa at the same time waxaa loo fahmi karaa ciidan wax abuurinaya. Marka sideedaba siyaasadda inay degto oo layska fahmo, siyaasiyiintu isfahmaan ayaa muhiim ah. Haddaysan dhicin, caqabada ugu weyn dhinaca ay ku leedahay waa dhinaca amniga. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaa soo socda. Kow, in dowladdu muujiso in hay-adaha amniga ka shaqaynaya dadka ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Waa qodob. Qodobka labaad, in la fahamsan yahay marxaladda lagu jiro, ciidamada dadka saraakiisha ee maamulaysana lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, oo dadka howlgallada loo diraayo tababar joogtaa iyo wacyigelin joogtaa la siinaa. Saddex, waxaa aada u muhiima dowladdu gacanna inay doorasho iyo wadahadalka siyaasadeed looga shaqeeyo, gacanna nimankii lagu raacdaysan. Haddii nimanka aan la raacdaysan, inta todobowareegan lagu jira magaalooyin badan ay soo qabsanayaan, xamar ay kusoo aruurayaan, dowladahana ayagaa rida nimankan ogaada, dowladaha ayagaa rida. Mar kasta aniga ilaa afar dowladan lasoo shaqeeyay oo dela cabdillaahi yuusuf, dowlad kasta marka xilligeedu dhammaan rabo weerarada iyo howlaha ay fulinayaan waa ka badan yihiin marka kale. Marka lixda bilo soo socota aad bay khatar u tahay in muddaabi isku diyaarinayaan oo annagu aan u qabnay inaan ka raynay oo maadaama aan wax dhicay. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan kalsoonida dadka in lasoo celiyo, dadka la wacyigeliyo, oo ciidamada iyo dadka laysku xiro. Xuquuqdii xorriyadda in dowladdu ka qaaday haddii tuunsi yihiin, kuwan kalena ay xuquuqdii nafta ka qaadays, laba xuquuq ayaa qofkii ka maqnaanaysa. Marka dowladda amniga ilaalinaysa inaysa dadku xuquuqdooda siyaasiga aysan uga baqin, amniga muhiimay u tahay.